daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasiya ethiopia oo ka caraysan soomaaliya iyo ujeedka safarka ra-iisul wasaare xasan cali qeyr ee magaalada addis ababa oo la shaaciyey ra-iisul wasaare ethiopia ayaa si weyn ugu carooday madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa islamarkaasina markii farmaajo u cayaaray siyaasad ka duwan tii uu doonayay islamarkaasina ra-iisul wasaare xasan cali qeyr u diray maanta haddaba xog dheeri ayaa idii haynaa qodobo kaloo xasaasiya ayaa inoo soo socdo xog dheeriah ayaa kasoo bixaysa safarka uu maanta ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayr ku tagay magaalada addis ababa ee dalkaasi ethiopia islamarkaasina caasimad u ah dalkaasi ilo wareedin lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in madaxweyne farmaajo uu khayr u diray safarka islamarkaasina uu la xiriiro khilaaf iyo xiisad cusub oo ka dhex oogan soomaaliya ethiopia oo ra-iisul wasaaraha uu isku dayay inuu soo xaliyo islamarkaasina iminka xanaaq afka hore xiran ayaa la leeyahay ilo wareedin lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in ethiopia ay aada ugu caroortay taageerada ay soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka jaamacadda carabta oo ka dhan ahaa biyoxireenka ethiopia oo ay ka dhisayso webiga niil kaasi oo masar ay aada ugu soo horjeedo islamarkaasina ay doonaysa ethiopia in qaraarkaasi soomaaliya aysan qayb ka noqonin si kastaba ahaatee qaraarkaasi ayaa carabta ay kasoo saareen in webiga niil aysan ethiopia xiri karin soomaaliya ayaa ka mid ahayd islamarkaasina ra-iisul wasaaraha ethiopia ayaa aada ugu xanaaqay madaxweyne farmaajo oo saaxiib dhow la ahaa islamarkaasina dhahayay waa garabkayga markii uu farmaajo la saftay carabta ayaa iminka aada u xanaaqay waxaana soo baxay warar sheegaya in ethiopia iyo soomaaliya xiriirkood aad u xumaaday maalmihii lasoo dhaafay sidaasina ra-iisul wasaare khayr loogu duray in arrintaasi soo xaliyo laakiin taas asiga uu filanaynin ayaa u sugayay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo halkii laga sugayayna khayr ayaa u diray markii ay soomaaliya taageertay qaraarka ka ay lagu waramay in ethiopia filla soomaaliya kusoo wargelisay carada ay ka qaaday iyo sida ay unaga jabtay soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo islamarkaasina warqad ka imaatay ethiopia ayaa soo gaartay xafiiska madaxweyne farmaajo khayr oo lagu waday inuu la kulmo madaxa sare ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayi doono inuu ethiopia ka dhaadhiciyo in soomaaliya ay la safan tahay hase yeeshee ma cadda sida ethiopia ugu qanci doonta arrintani islamarkaasina khayr oo ah nin aftahani ayaa madaxweyne farmaajo u diray si uu arrintaasi usoo xaliyo laakiinse ninkaasi ayaan ka yareyn oo ah geesi ay sheegeen ethiopiaanka inuu yahay geesi usoo baxay geeska afrika islamarkaasina shahaado ku qaaday xalinta ayaa la ogeyn inuu ka aqbali doono abiy axmed ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhambaalka uu ka xambaarsan yahay ama fikirka uu ka xambaarsan yahay madaxweyne farmaajo ethiopia ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda taasoo aada ugu adag maadaama soomaaliya xubin ka tahay jaamacadda carabta ayna qaadan karin go-aan gaara islamarkaasina ay goon u bixi karin madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaan lumin karin taageerada ethiopia maadaama uu baahan yahay in ciidankeeda uu adeegsado dagaalka uu kula jiro maamul goboleedyo dalka islamarkaasina uu garab weyn ka doonayo markasta abiy axmed taasina ay tahay inuu xiriir ku jari karin ciidamada ethiopiaanka ayaa horey loogu eedeeyey maamulka koonfur galbeed waxaa sidoo kale ku sugan yihiin gobolada gedo iyada oo horey loogu fashilmay in loo adeegsado maamulka jubbaland maadaama ay jubbaland taageero ka helayso ciidamada kenya oo ethiopia aysan doonaynin inay isku dhacaan si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa doonayay inuu madaxweyne axmed madobe halkaasi kula wareego ciidamada ethiopia laakiin kuwa kenyatiga ahaa ayaa ka hormaray si kastaba ahaatee xiisadaasi wixii kasoo kordhay dib ayaa ka daawan doontaa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale jubbaland oo wax ka soo saartay go-aanadii kasoo baxay shirkii garowe islamarkaasina aada u taageeray maamulka jubbaland ayaa taageero u muujiyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga puntland ee shalay lagu soo gabagabeeyey garowe war saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid loogu hadlayay waxyaabo dan u ah soomaaliya iyo dowlad goboleedyada puntland ayaa layidhi labada maamul ee puntland iyo jubbaland ayaa ah iskujaar islamarkaasina oo kasoo horjeedo siyaasada dalka ay maamulayaan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina aada u dhaliyaysan siyaasadeedo si kastaba ahaatee war saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu taageeray islamarkaasina faahfaahin kasoo baxay sida warqadda aad ku aragtaan taasi oo layidhi bayaankii kasoo baxay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii garowe islamarkaasina aada ay ugu garabtaagan yihiin reer puntland dhinaca kale yuusuf garaad oo soo saaray go-aan la xiriira xafladda caleema saarka madaxweyne koor ee magaalada dhuusamareeb
guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa sheegay in dib loo dhigay xafladda oo la qorsheynayo inay dhacdo 26-ka bishan. Guddoomiyaha guddiga yuusuf garaad cumar ayaa bartiisa facebooka ku soo qoray in shirka dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka oo maalmaha cudurka dilaaga ah oo maalmahani aad u faafay oo la sheegay in laga helay soomaaliya. haddaba hadalkiisa waxaa ka mid ah facebook ku soo qoray guddiga qaramada guddiga waxau yidhi guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo ku-xigeenkiisa kadib markii uu qiimeeyey xaaladda uu dalka galay dulinkana wuxuu yidhi dulinka ama macnaha durinka cudurkani oo soo gaaray awgiis wadatashiga la sameeyey madaxtooyada galmudug wuxuu go-aansaday in dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo dhici lahayd 26-ka bisha maarso bishan ee ku jirnay 2020-ka. Guddiga wuxuu go-aan ku gaaray markii uu arkay saameynta ay xanibaadda diyaaraduhu ku yeelan karaan qurbajoogta soomaaliyeed ee ka qaybgali lahaa munaasabadda, arkay talada dhaqaatiirta dhegaystayaasha soo jeediyeen dowladda federaalk ee ah in la dhimo kulamada waaweyn islamarkaasina la joojiyo wixii shirar ah ayaa la yidhi. Guddiga wuxuu garwowsaday ama garwaaqsaday baahida loo qabo in maskaxda muruq iyo maalba la isugu geeyo ka hortaga faafidda cudurkani dilaaga ah iyo daryeelka dadka qaada cudurkani ka dhasha ee islamarkaasina iminka soomaaliya laga helay. Caleemasaarka waxaa la qaban doonaa xilli ku habboon kaasi oo guddigu la wadaagi doono dadweynaha xilli la gudboon ayaa layidhi. Waqtigeeda madaxtooyada galmudug waxay muddo gaaban gudaheeda faahfaahin rasmi ah ka bixin doontaa howlaha ay madaxtooyada iyo baarlamaanka ku dhaqaaqi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada fowdda inagu soo hooya ayaa layidhi. Sigsabaate yuusuf garaad ayaa sheegay in halkaasi ee gebi ahaanba baaqatay caleemasaarkii madaxweyne qoorqoor. dhinaca kale, arag shahaadada ama waxaad aragtaa shahaadadii ama laga soo saaray islamarkaasina shaki weyn dhalisay shahaado laga soo saaray nikaaxii tim maynad isaga ayaa isku mihriyey ilhaan cumar. taasi ayaa iminka warqad laga soo saaray. shahaadada nikaaxa ilhaan cumar iyo tim maynad oo ay heshay warbaahinada qaar ayaa muujinaysa in tim uu isaga uun garsoore ka ahaa nikaaxa isku mihriyey ilhaan cumar. nikaaxa ayaa ka dhacay magaalada washington d c halkaasi oo sharci ay ka tahay in qofka uu isku noqon karo caruuska iyo garsooraha, taasi oo u muuqata waxa uu sameeyey tim maynad. shahaadada ayaa waxaa ka muuqata in tim maynad iyo ilhaan cumar ay isku mehersadeen 14-ka maarsha. xafladda ayaa ka dhacday beerta john marshall oo ku dhow maxkamadda la yiraahdo moltir oo ay ka qaateen shahaadada nikaaxa. sida ku cad warqadda, maynad oo ayaa ninka qabo ilhaan cumar ayaa waxa uu haystaa shartiga fulinta nikaaxa ee magaalada washington d c, taasi oo shahaado inuu isku nikaaxay ilhaan ayaa layidhi. nikaaxa ayaa fuliyaan arooska ama aroosada ayaa waxa maraykanka looga yaqaanaa eray ah soomaali ahaan midow shaqsi ah, balse waa wax naadir ah oo inta badan aan dhicin ayaa layidhi. arrintani ayaa imaanaysa iyadoo afhayeen u hadlay ilhaan cumar uu xaqiijiyey in tim maynad uu diinta islaamka qaatay ka hor inta aan la qaban xafladda nikaaxa, hase yeeshee ma bixin faahfaahin intaasi dheeri ah. si kastaba waxa uu suurtagal ah in tim iyo ilhaan isku mehersadeen diinta islaamka kadib ay sidoo kale sameeyeen nikaaxa kale oo ay ku heleen warqadda shahaadada ah ee dowladda washington d c ka arrimisa. si kastaba ha ahaatee waxaa iminka soo baxaysa in shahaadadaasi ilhaan cumar ay isku mehersadeen xarunta aqalkaasi ee washington d c meeshaasi ay tahay in qof kasta oo isguursanaya uu halkaasi tago. si kastaba haatee mar ay afhayeenka u hadlay sidaan sheegnay in ay gabadhaasi oo ninkii islaamaysa kadib ay guursatay, taasi ayaa ilaa iminka war ka soo bixin sida rasmi ah ama aysan ka hadlin ilhaan cumar oo taageero aad u fara badan ku leh minnesota minneapolis dalka maraykanka islamarkaasina soomaalida si ay u qanciso. soomaalida aad u taageera ilhaan cumar ayaa iminka ka niyad jabsan islamarkaasina afkeeda laga doonayaa ama asiga naftigiisa laga doonayaa inuu dhaha taageerayaasha ilhaan isdejiya aniga muslim ayaa ahay ama diinta ayaa qaatay gabadhaani taasi ayaa ku guursaday. ilaa iminka shib ayay yihiin, waxaana macquul ah xilliga doorashada ay soo dhowdahay iyadoo sidaan u aamusan haddii ay doorasho soo gasho inaan loo codayn doonin oo sida diintayna islaamka qabta nin gaal ah inaysan gabar muslim ah oo si toos u guursa karin. si kastaba haatee ilhaan cumar ayaa looga fadhiyaa inay arrintaasi dadweynaha taageersan ay si weyn ugu caddayso arrintaasi. nala joog fadlan qodobaxa saasi aan noo soo socdo.